بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كنيت حنا هاي نوها يكون برا حسابته أونلاين. جوركست يجوبكستو تشوكتو. and واحد نص عضو قبل قبلين نقول تبر بابي تيجي وربر بابي تيجي وينقول برا ولا يسقط. and وخبرنا أوكي يا شباب ترى ده رأي إنكم بتبطي. بروح بروح نيجينا باينوميل بربابي تيجي نيجينا إن شاء الله. باينوميل بربابي تيجي. كونديشن كيف نكسب إحنا مك. كونديشن واحد اللي هو بربابي تيجي under condition. كل واحد يقول ده أنا وحوي أكثر مرة ده بربابي تيجي بيسي سوق عاطين موقته. إنك باينوميلك. سد ما قع كم موقته. باينوميل. والله بق. واحد بركة كوب برانا بربابي تي of two effects بين برانا. بربابي تيجي على برد عرض. ده باينوميل بمقشان. و بربابيليتي قال برد عرض ما وح كره وقالنا وانت نصور لك نعم فلتو سالا من الدسين أيام تصورها لا دوب على الطورة بربابيليتي قال سيس كنا قلنا سواء معي وان فرق بسيسه ورتب سيس ويا وان فرق بسيسه حتى بأننا ما دام إنه ما أنت بربابيليتي of binomial ما دام إنه شوغنو ما إيجي إنه three يو four يو five يو هم إيجي إنه و بربابيليتي قال برد عرض بينه إيجي إنه و بربابيليتي قال سيس iyo probability not 6 halka aad leeyahay fumariyada not 6 not 6 waa maxay ee waa shan tikar inta aan ka jirday 1 minus 1 4 by 5 4 by 6 hadaba probability ga hore inuu qaadanay waxa la yiraahdo probability of success buu noqonaya kan dambe inuu qaadanayna probability of maxaan dhahday failure buu noqonaya labada inuu eegna maanta waa labadaas probability of success and probability of failure la duba la tooray chance ka head ugu dhayn chance si isugu noqonso not 6 ba kasoorci man la duban tooray probability 5 ku noqonso not 5 wal wada dadba leeyo shin bin tooray probability ga head ku noqonayo probability ga not head oo noqonay maxay tail noqonay and labada wada markasta waa in one isku noqdaan probability of success ka probability of failure ka kala isugu geeyo waa in one isku noqdaan 1 divided by 6 plus 5 divided by 6 isugu geeyo wada waa 6 divided by 6 وين وين يسكنوا غلط؟ أوكي؟ هكذا بدل فهمت مال مين؟ سهل هذا سوق هذا يعني. هذي probability of rob كده أيوم مانت ويهاي one of a month بريتو كده يدوي one of a seven هدوي هاي سالها. ده واحد شنو إنا روبت دي بعد كاست مركا. ده محاكس هو شنو مركا probability of not raining or complement of R or N. ما هاي؟ waa probability ga maalmihii kala oodhan dad saran maalin arbacada probability ku daayo aynu saadaalinay maalin probability ga arbacada ku daayay bay noqon samarka muxuu noqonay marka waa inta run ka gooyay waa 6 divided by 7 bay noqonay probability ga marka shilinka la tuuro waxa ku noqonaya waa 1 divided by 2 probability of not head bay u baahanay marka complement of not head waa maxay inta run ka jir 1 divided by 2 waa labada dhacdo waxaanu eegina waxaanu eegina waxay wala badan dadu umuun waxay leeyeen hadaba waxay nagu kalifay kam awl boon soo dhiganay inaan maanta bayno meel qaadanay baa muhiim ayaa su'aashii noo salaaw su'aashii sartay sidee aan hore hadii shilin laba jeer la tuuro 3 diagram bay isku sameeyeen hadii shilin saddex jeer la tuuro 3 diagram bay isku sameeyeen ee hada soo hadii afar la tuuro hataa waxaan sameyn karaa next time shidir ugu noqon marka waa hadii hadaba shan lix afar todoba sideed toban labaatan hadii la tuuro dee ma three diagram suurtagal noqon maayo dee hadii shilinki toban jeer sagaal jeer shan toban jeer laba jeer la tuuro suurtagal noqon maayo in three diagram samayna maxay marka u baahna hab baynu u baahnay fudud habka aynu kaga shaqeynayna waxa la binomial baarayna binomial probability baynu isticmaalayna marka binomial probability wuxuu aad iyo aad u haboon yahay marka سامس في سكوب بدينها تولنتش لواتنتش سنت جالس أسوق على مكان مرة محيط نكون ولا نوري هذا probability كذا على مركز لين نسيه probability كذا على راس س أنا probability كذا على راس س لا يودع سمر كذا نسيه probability كذا سين يودع إنه بينه بين لو بينه لو بينه ما تأكل مو بين هل كان الأيام هذا بقى واحد غير ده binomial distribution function is given by probability كذا محيط هذا binomial هذا مركز ولا expansion كذا نقاعد الله بعض من كوش قيدون لكن يمكن محيط اللي probability كذا and أنت لقى صوت دورتي I left x x is equal to r by left وانت لقى صوت دورتي محل جوه ليه وان combination r وانت سيوده محل هذا لوصوت دورن كرو all of the فطي p ومحل where p is probability of where p is probability كل بقى لقى سيو أي نقطة probability
of success. Uncle you don't initiate. Uncle you is probability of failure. Had probability of the chance to son or son would die. Had the chance to son or probability of success. See that would die. Well, I know about mine. What probability of failure? Callback, I will say a given come but failure, but success. Cardinal, Carol Bahani failure who could not. I'm sure. marka waka n combination r waxa lagu jibaaraya inta jeer oo u dhacay kala doonaya waxa lagu sii dhufanaya q oo lagu jibaaray nt oo laga jaray intii loo baahnaa inay dhacdo si intii aanay dhicin uu soo baxdo example digana hadaba u kale a vape coin is tossed 10 times shilling baa 10 jeer la tuuro halka maad ka arkaysaa shilling marka 10 jeer la tuuro 3 gram ma isticmaal karo 2 table ma isticmaal karo habka ugu wanaagsan wuxuu noqonayaa marka binomial ku noqonayaa weliba shilling kulku ku noqonayaa isku sidii suu binomial yahay waa laba habon buu dhaca head iyo tail laba habon buu dhaca marka 10 jeer baa la tuuray find probability that success will occur probability ga oo haa li head lagu helay 10 jeer baa la tuuray adigu ma sii fikirayo 10 jeer baa shilling kii la tuuray waxa la saadaalinaya chance-ka lix kamida oo head ugu dhacay haddu lix kamida head u dhaco afarta kale inuu dhacay tail buu dhacay laakiin sayn isfaan tahay la doonay marka marka hore eego inta waa maxay imisa jeer baa la tuuray 10 jeer hadaba 10 kan jeer maxaynu ka rabnaa lix kamida r maxaynu noqonaysaa 6 baynu noqonaysaa maxaynu haysanay probability ga magaranaysaa x equal r imika maxaynu haysanaa waa n combination r times probability of success oo lagu jibaaray n r times q oo lagu jibaaray n minus r baynu soo nir waxaan hadda ugu neenow haysana probability ga ha x equal 6 lix kamida baynu nagu baana imisa jeer baa la tuuray 10 jeer 10 combination 6 ay probability of r b maxay noo tahay markaa dabaan eegno maxay la weydiiyey head probability ga head waa maxay 1/4 probability ga not head waa tail markaa tail kuna maxay 1/4 hadaba keenu doonana inagu headkan rabna headkan waxaan u qaadanaa p keenaynaanu baahnaa intayn tailka waxaan u qaadanaa q wad soo fahmi marka aysan ka fahmitin lumaan shin marka la turo waxaan u baahnaa chances ka inu baahnaa shilinku head iyo tail buu dhacaya headku waa wanafatu tailku waa wanafatu saas oo kale marka hadaba waxaan ku bedelanaa probability of head oo ah p oo 1/4 maxaynu ku jibaarnaa maxay noo 6 baan ku jibaarnaa times probability-ga tail ka kaynaan u baahnayna oo 10 laga jaray 6 intii soo hadhay kale markaa halka waxaan xoraynaa marka 10 combination 6 times and 1 saddex jeer isku dhuuf waxba isku maxaan dhahay 6 kiisay nagu daay kan jibaarkii soo wari hawaysnay 1/4 kaas maxaa qoraya 4 marka 1/4 baa 6 jeer la isku dhufanay 1/4 baa 4 jeer la isku dhufanay iyaga la isku dhufanay 10 combination maxaan dhahday 6 isla waydan isku dhufanay intaad isku dhufashadeeda waad ka aragtay baan u maleynaya aakhirka maxay noo soo bixi doonaan ka dhis marka dhigtaa dadan jajab kaga tago ay noo soo baxay 10 combination 6 isla loo soo saaro waad aragtay combination ki weyn daba socday la soo aan xisadii ka horreysay condition ka horreysayna waa inaga problems kaga shaqeynay combination-ka imikan combination-ka maxaan ka shaqeynaa binomial-ka ka shaqeynaa marka waxa way intaa ay wadka aragtay baa filaya war xarfaan baa tiinay tiinay kale tiinay taa super kula gray maxaynu baranay conditional probability waxaan baranay waxaan nado binomial probability waxa dhabar ka hor waxa xusuusnaata binomial probability-gu waa probability-ga laba dhacdo kaynu baahanayna waxa dhada probability of success kaynaan u baahnayna waxa la dhahaa probability of failure qaacidada uun baa la isticmaalay sawan shilinka 10 jeer la tuurin wayna ka shaqeynay insha Allah inta markaad practice ku sameysaan idinkuna problems fara badan baad ka shaqeyn kartaa baan aaminsanahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh